السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركلاني وشكر يوتيوب جنا كان قدانا سنوات مش نرو فشيال ما انتح وحايدن ودا روتين سوجيدين سو واحده مركا سو كعو بلكون كاس يار كا فيديو دن كو دو وكبر هيسن زومو واكا ساهي ما انت روتين كي غرغو وبدين هي فانتين داوديدا اي مرسن سوجيدين عنجيرا دو انا دا مشا مجيدين عيد عنجيرد واي كغوي انا لله وانا الى راجعون وها عنجيرا وحان عنجيرا بيا ديلانا له تو كلنتنا واتنا دا كور waraana canjeerada inay guduud yahay jacala hooyadii canjeerada hoos degso guduudato oo kor cadaan ay ka taa way fiiqdaa laakiin ani ilaa ay kor guduudkeeda aad ka arko canjeerada ma fiiqi tan kalena wixii iga gubtay banaanka inta aaday sheeka iska galano baandeen maanta dana dhar dhuwaarba inaan galo maxtaqaanay guriga qolka aar aad degnaa raba inaan ku soo wareegsado qolka kala geeska u weeysado waxaaba waxyaabo badan ma adii taalaadi maanta hoosheeda guriga itan banaanka tan guriga badan anyway routine-kan eeti راح أكون دمست ميدين دي كريه ولا عليها لو كان رفعت استغفر الله رفعت ما والروتين كي كده مست بارس كراف فيديو كده كوكو عزب يا مال عبان كده كوكو عزب يا سبسكرايب إنه ده سيدا كلا تلينك وفرس وكوزو كده يارو فيديو ده عزب كوزو كاردو warne ana af soomaaliga aniga dhimaa yaanta saakin oo maan afkayaana barane fkooda soomaalida dhan waan dibuya inay waxa ahaato sirirtaas waxa rabaa inaa qolka kale inta lii wareejiyo dharaa soo dhaqaynta sirirta dhakala wareejinaa kala toosinaa madqaantaa ana markay dharka dhaqaayo aan ma ihi gacan dadka garab saarka ku dhaxo markay inta dhaqaayo sasa garab saar garab saar ma isaarna sasa video idin kugu duwaa markuu xasdaa marka banaanka aad u tas dhax soo warwareysid le markaas la wado taa kale inta madqaantaa dhar dhaqo hortay ila nacay keenisa uu umaaday markana sadex iyaha umaleen oo dhar aad u qoy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war dhar dhaqo xamar ay u dambays hada marka dharka dhaqay gacmaha bay xanuunaa bay ilaahay markiis saakadaana saakadii oo giftiga uu keenay axmed baa thank you so much saakadan aad iyo aad u jecelahay fahmintay wow idinka ditaala he arar command wax giftini keen ma qabtin taa kale saakadan kaleento iyadana hooyadii ii keentay thank you so much hooy macaan saakadan iyadana sasal jecelay dharkay inta badan ay gifti u badan yihiin war qof bidaadan oo gifti ku nool ma aragtay wili anyway saakada sidana inta waxa ku warraba xijaabada meeshan safkan dhan xijaabada araba inaan siiyo warneyo war iyo sheeke midna ma wadi karnay kowdhaha waa kaasa madqaantaa routine-kan si quman u fiirsada si quman hee u fiirsada hadii hore aan noola joogtay canshuurta lagu leeyahay iska bix canshuurtana wax weyn ma ahna hanaxin yaa inaa like share leebaaye share-na waa ku dhigi kartaa status-kaaga whatsapp-ka ciwaanka waa noo saari kartaa abaali asxaana lagaaga haya misniro intay meelka gaarayso idinkaa garab istaagi karo hada maanta ii garab istaagtid madqaantaa adi hal subscribe amba hal like amba hal comment waxba ka ama dhiba aan dhiirigelinayo taa sidoo kale inta abaala kaaga haya inta qofooda hadda 17,000 madqaantaa subscribe ii aha mise subscribe soo dhaheen abaal iyo asxaan weyna u haya intoodaba hadaba ciwaankan korna u qaado oo 17 naga dhaqaajiya gabdho wiilal walaalahay afriyaalkay abtiyaashay idiyaashay uubiyaashay kulli dhammaantay wixii fiirsan oo halilaayo dhafi aanu teeda kale inta ayaanta routine sida cod loo saaray buu igu dhumaa umaleena ميدريموسين بكاس شك شكي بحس أجيب كوبري منو وحاول خير نوع مقصود سين بيمنك يا سهيل ما ما حد قادر أب بيمنك إيه كان أتاعنا عن قصيرس كنا ما كسعد ويريا كوري جون وجوع لكن قبرا كير كسير وهرت الأشياء داركي دمان تقدر تواكنا أني در دقو أني بسكو في عن نساء أنتو وما علي ما تخاطع وحجر لسوا دخل أني gacmaha xanuunay anoo dhar badan soo baxsada gacma inta soo xanuunay dharku waa qabti qayba soo baxsada 27 xabbo dharku waa soo tirsaday tiris aa ku soo dhaqtiris anyway gurigeen anaka tuuga joogo oo dharka arursana kaale dharka ila ogaada waa tirin way hanta xabbo meesha ii saaran ugu dambeey waa soo dhameey tiris ku soo dhameey idinkay ila ogaada hadhow markaa soo dejinayaan waa idin soo duuba routine kale inta idin kaga dhiga dharka inta xabbo ah xisaabanay 27 xabbo waa hadhow waa isla xisaabina dharki aawar warwey soo dhaceen hadaa biin oo qeylna biin ku soo way markaa hadda anaa doona biin ku soo heel ku soo dhadajiye ugu dambeey inaasi baxaar waa beeshmada dharka aku keen waa ka salaabadaas beeshin oo risk ah ku soo dharka ku soo abuursad laba beeshin oo yar yar naag weyn oo intaas la eg ya ila weyn waahid ah labadaas beeshin bis oo dhar ah soo dhaq anyway aan dhar madaq kari faanteen shaqo gurna waa waahil maama shaqo guri dhan waahil maama ana shaqo banaan la hala ii sheego suniyaasna ana sameysta qurux miya mise umada neeti albaabka mar walba la xira albaabkan asoo 90 la qafila hadana madqaana tuuga dharka arursadaan ma ogi wixii arursada la yaabana 90 da aratidna uu qufulan yahay dharkaagina waa weynaysa anyway waxay ahaato gurigii inaa ku laabtay marka dambe soo diyaari waa soo baxay hoos soo aaday madqaantaa alaab yar oo rabaa inaa hoos ka soo qabsado
نحيي إيمانه إن كورنيل كي كاسو سودان فهميسان أحمد وو بجو كورنيل كاسو سعودي مركز دوار بعنا فيديو دو دومنا أنت سيب حاين واكنا مسكين تيني هرد أسود داش رخوك صنوق طي يا هذا سيب عقري قاعد يجدين وو قرقة دقنتهاي guriga degana guriga degan ta kula guriga degana waa ka sawa soo laabtay ee waa kana ahmed naaji ee cornel kana waa ka sarirtu saaran yahay vendin waa kana qolki kala waa soo guri qolka saala galay oo jeedi mo laba nalaano daaran aniga waxa waa juhdi iyo waxa gelinayna waqti fiidiyooyada idin soo gelino idin kana madaabaneysan bliss and bliss waan kan kor halo qaado routine-ka inta soo ku egyahay kadib nalka soo qaaday hadana hoosa u laabtay maadaama shaqadeeda maalmeed aan si dhameystiranayo nolol maalmeedkayga aan rabo inaan soo dhacsado qeyr badan idin rajaynaa youtube channel kan kor halo qaado bliss and bliss ma asxaab